dad banayd ee 17kii September ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sida aad la socotiin, waa bilow hawshaas. Waxaan doonaynaa inaan shuruudo lagu xirin, inaan gorgorta kale la keenin, in hawshaasi sida loogu talagalay si dhaqsiya ah ay ku meel marto. Annagu raalli baan ka nahay wixii xal ah, laakiin waxaan u taagannahay ama aan yacni maaragtay dareemi doonaa ama aan u taagnaan doonaa mar kasta in qof walba oo Soomaali ahi uu xaqiisa helo oo uu codkiisa dhiibto, qof walbana qofka uu doonayo uu doorto. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada la soo marin habaabiyey ee maanta la yidhi magac qabiil ku kaalay oo dadkaagii qaxi oo dowladdaadii dumi, qabiil waxba idinma siinayo. Qaranka ayaa waxidiin ah, qaranka ayaa sharaf ku leedihiin, qaranka ayaa la rabaa inaad u dhimatiin. Ee haddaad qabiil maanta ama u dhaawacantid ama aad u dhimatid, waxa weeye adduun iyo aakhiraba waad hoogtay. Sidaas inay ciidamadu ogaadaan. Waxaan ka codsanaynaa dadkii ciidamadaas keenay xaafadaha inay meeshoodii ku celiyaan, in yacni maaragtay dhalanteedka iyo geela la keenayo iyo hilibka iyo waxa yacni maaragtay sandareertada ah inaan lagu kadsoomin, shacbiga Soomaaliyeedna lagu marin habaabin. Ciidamadaasi meeshii ay deganaa jireen ay ku laabtaan, magaaladana deganaashiyo iyo xasilooni lagu soo celiyo, doorashadaasna la aado. Waa la socotiin madaxweynuhu doorashadii iyo amnigeedii wuxuu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Waa in lala shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha waa garab taagannahay, waa la shaqeynaynaa. Annagu dee wixii xaqa ahaa mar haddii la waayey, wixii xal ah oo shacbiga Soomaaliyeed yacni maaragtay maanta ay uga badbaadi karaan xabad iyo yacni barakicin iyo qax, waa soo dhoweynaynaa. Sababtuna waxa weeye waxaan la xanuunsanaynaa hooyada ilmaha garabka ku sidata, waxaan la xanuunsanaynaa dadka marasta ah oo masaakiinta ah, intii ka shaqaysay nabaddaas oo u istaagtayna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaan gaari doonaa waqti yacni maaragtay dadka la xisaabiyo oo qof walbaaba qofka kale la yidhaahdo muxuu soo maray, ninkii maanta meel xun isku calaamadiya iyo ninkii taariikh wanaagsan isku calaamadiya, intaba waa la ogaan doonaa. Waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta leh, go'aanka uu qaatay isagana waa soo dhoweynaynaa, waa ku garab taagannahay. Inta ka soo horjeeda oo hadda baraha bulshada ku soo qoraysa inay yacni fowdo bilaabaan, ha u dhiginina, ha dhegaysanina. Nabadda ayaa yacni maaragtay wax wanaagsan ah oo dadka Soomaaliyeed wada deeqda. Nabad baan ku baaqaynaa, doorashaan ku baaqaynaa, deganaanshaan ku baaqaynaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo yacni maaragtay inta hadda xilka haysana waa u mahadcelinaynaa, wayna tuseen. Dadkii waa kala baranay, ninka dadka uu yacni maaragtay naxaya iyo kaan uu naxaynin, maanta waa la kala bartay, adduunkuna wuu kala bartay. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii iraahdo dowladaha ka dhex kaluumaysanaya Soomaaliya maanta oo isleh dowladdoodu waa jilicsan tahay, qalbigaan ka noolahay, kama aanaan dhiman qalbiga. Waa idin jeednaa, waa idin arkaynaa, wax walba waa ognahay. Lacagaha aad maanta Soomaaliya u soo diraysiin oo aad ciidamada ku kala furfuraysiin oo Soomaaliya weligeed wax aan la adeegsan oo yacni taariikhda kow ku ah, waxaa ka mid ah in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed loo adeegsado laaluush iyo lacago dibadaha ka yimid. Arrintaas waa la soconnaa, dowladaha ka dambeeyana waa ognahay. Annagu marka waxaan leenahay maalin aan istaagi doonno oo aan wanaagsan lahay oo xoog aan leenahay ayaa dhici doonta. Waxa weeye beerka idinka ogsoonin, qalbigana idinka ogsoonin, waana idin ognahay, waana ognahay inaad maanta cadow ku tihiin Soomaaliya. Waxaan rabaa dadka mas-uuliyiinta ah ee doonaya inay mansab siyaasadeed ka gaaraan dalkan Soomaaliya inaanay meel madow isku macalaamadin, inay dadkooda u naxaan, inaanay noqonin hoggaamiye kooxeedyo iyo dad qori ku adeegta iyo gow iyo gish ma laha.
arintaas annagu waa ka digaynaa, waana mahadsantihiin shacabiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaan leeyahay nabad, nabad, nabad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.